xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu xusayo munaasabadda 16aad ee aas-aaska maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay wadanka Finland iyadoo ay soo agaasimeen madaxda jaaliyadda Puntland ee wadanka Finland sidoo kale xafladdaasi waxaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay wasiirro ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka ee Puntland Dr. Saadiq Inow wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo xildhibaan ka mid ah dowladda Soomaaliya Professor Maxamed Cabdi Gandi iyagoo aad ugu amaanay qabashada iyo xuska ay sameeyeen jaaliyadda wadanka Finland ee ka soo jeeda deegaanada Puntland iyadoo ay kulankaasi u daadihinayay wakiilka maamul goboleedka Puntland ahna gudoomiyaha jaaliyadda wadanka Finland Cabdifataax Jaamac Jannagale iyo sidoo kale gudoomiyaha isu taga dalada ururada Puntland Cabdiqani Axmed Ducaale guud ahaan warbixintii oo dhameystiran iyo dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ah warbixintoodii sida tan فردان مات أنا رأسه كويشان لحيتون ولده الشعب الصومالي يدور وده كله أيوه سميستين دلك يكون يسيء ورد بنا ذلك كتير وده فنلان ومنوي وإسكاشري والصعبة أي فردان سوق القاهرة وأنا تيجوا رئيسنا نوع هذا كلام ولا من يعلم تتصور الصعبة أي فردان على الصناعة لكن ساعتها خلوا بوليسي أنت تقول الصعبة أو سميستين دلك يكون يجي مدرسة مطالعية إلى حد إذا كعسنا وكان اللي مرة بعض المقعد والجوبة كما ستين حنا حفلنا ويا الفرقان. ولا ريال أنوسي كوابندي كوجلا عنه تاريخ دولة بوتان سيدكو أساسنتي يسويه دليل وريتانكي بوتان وحلا أساسي كودي أغسطس 1996 كدب قوتي ددوينه أي وبعدين نظام دولة المفتي كان دمبين يهبط عن قالين وبرشوا سداسرتين وهي فرصة ويلين كودي أغسطس 1996 مقالة القروة عاصمة الدولة كلها على حلوة تاعي ما مقولة ومدة لما بحق دولة البلدان وحا فرحتي أحاول إنه هالكن كل كرسوني بي inaynu u dabaaldegno dabaaldegyada waqtiyadan dambe 23 sano 25 sano ee ugu dambeeyay aynu noolayn mudan runtii in loo dabaaldego kaasoo ah dhalashadii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya walaalayaal tiimkani iyo in maqaaliba waxay noqon doonaan tiimka haddii ilaahay ilmo ka shaqayn doona miro dhalinta hawlaha loo imaday dalada haddii ilaahay yidhaahdo waxaan aad iyo aad u codsanayaa in ilaahay inuu nala garab doono ugu soo duceeyo. Assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. صلاة كذب وهم برينا يا جالية بلدان كاسرو ورتي حفلة غالية ومرة صور دمشي وحفلة هذه أدور بلد وتصعد تنباه في بلدان هذا ما هو برينا ومرة نبرة لا يمين كاسي خاصة جالية بلدان الفيلم أيضا وهم برينا على أساس أن الكوار من المدرسة حفلة إنكسر حفلة بطلان لحية السلام عليكم حاول بحدث الوجود بعدين لكن أنا قصدي شخصي هذا ما يصير هاي ضد عليه أو الصومالية أو الشوبة أو صمود عكس وقت ما هاكي بس صعب أيام جمال على المؤسسة مركز شرفت له وعليكم السلام هيا وكان يديكم على هذا علينا هيا sida waqtigiina aad noo siiseen aad noogala soo qayb gasheen aad noo ajibteen xafladan aan u dabaaldegayna dhalashada Puntland gudoomiyaha cusub oo la ii doontay oo ah Puntland community anigana waxaan ballan qaadayaa meeshan inaan raacayo raadkii Cabdifataax Jannagale oo ahaa Soomaali weyn u dhaxeeyay dhinac kasta u dhaxeeyay anigana raadkiisa kama leexanayo dadka Soomaaliyeed wadajir baan muqdada naagna meel kasta iyo goob kasta dadka Soomaaliyeed ilaahay ka dhigo qaran iyo dad midaysan
oo nabad iyo naseexo waara iyo naga joogta. Assalaamu calaykum warahmatullahi taala. haatee xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasamay islamarkaana lagu qabtay hotel Royal Plaza ee ku yaala magaalada Helsinki. Maxamed Bashiir oo Maxamed Somali Journal, Helsinki, Finland.